الحمد لله رب العالمين وحا ما تقب صومي أربعة ولسهر مدي شركة خمسة عادية هي دولة بوتلاند ولو قبت مدحتو يدا وحا شركة دومينية مدحوينها دولة بوتلاند سعيد عبد الله الدني يو أحمد كراش أرمها لقى هذلي وحا أقوه الرئيي ومدحوينه أدري حنبليو شقالها أدونك أنت أدونك بشرب حيث كودة كودة مي وهم بلي شقالها دولة بوتلاند إيه كصومالي إيه كو عالمك إنت با أيوه وهم بلي وحاك الله لقى هذلي سفر كي مدحوينه كنت جاي دلك تبديسة ودك إماراتك إيه نيروبي آدي آد با أهل تاس مدحوينه وربحين تيد أقول إيه راضي وحياره أبفا إيدالي دلك هير بوتلاند وعي كم ديهين حوالها إلى صفر وحوالها دولة بوتلاند إيوه إن لقى هذلي دكدي محايا هاي تيب وصاصه لسيدتي دي بحبين تيدي واي دي بي ويرد اي كوهي ستيق اندراسكا ايو اريما بادن او امنيكا كسابسن ايو مدحوينو كلاه كلاسو هالي وحول نوغو بشاري مدحوينو اريما ها او لاتيجي او ولبك سي كدوان سيدي هوري ايا داقن كي هوري اساقو او اقوان ولي سيدا لولا محايتي داقبو ايو نوغو بشاري اهل تاسيني قلق سولماتي sidoo kale madaxweynuhu wuxuu soo maray dalka Kenya magaalada Nairobi halkaas uu kula kulmay maamul goboleed dowlad goboleedyada qaar kood halkaas joogay iyo safiirro badan oo Soomaaliya dareeya arrimo badan oo ahayd xagga siyaasadeeda qaadaha iyo wax walba la caawiya oo ay ka mid yihiin Saudiga ka Sweden ka Ingiriiska ka maxay tahay safaarada badan buu ku soo maray halkana way u yimaadeen safiirkii Ingiriiska iyo kii masaarida oo maalintii ma istaacadka bacdi waxa soo degay safirka ingiriiska arrimahaasna waxay ahaayeen arrimo madaxweynuhu nooga warbixiyay waxaa kale oo laga hadlay dib u habaynta dhaqanka dakhliga oo wasiirka maaliyaddu isna oo in badan bil muddo ah ku maqnaa bari boosaaso iyo muxuu ahaa karkaar iyo dhulkaas habka dhaqanka dakhliga loo maareynayo isaguna uu ka warbixiyay arrintan si fiican baa maxay tahay shirka la soo qaatay waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee shirkii kalluumeysiga oo ay ka soo qayb galeen wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo muxuu ahaa iyo dad fara ilaa 300 oo qof iyo dowlad goboleedyada wasiiradoodii muddo dhowr ah uu soconayay muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii loo suuq geyn lahaa hantida Soomaali aanu leenahay dowladnaa reer Puntland oo kalluunka iyo xeebta ugu dheer muhiimadiisu intaas bay ahayd waxa lagu guuleystay arrimo fiican baa ka soo baxay oo communique ah Allahumma musta'an waxaa kale oo lagu qaybiyay shirka in yaro wasiirka shaqada shaqaalaha xeerka hawlgabka shaqaalaha dowladda Puntland iyana in maxay tahay insha Allah wasiirku waa ka warbixiyay sitimaanka soo socda golaha uu keenay waa la soo akhriyaa golaha ka doodaya sitimaanka dambe hawlahaas iyo abaarihii oo iyana meel ba'an maraya iyana maxay ahaytay guddigii loo qaybiyey madaxweynaha ku xulay hoggaaminayay iyo sidii loo dardargelin lahaa meelo kooban baa ka daay dadkii iska raaw abaar biyo dhaamis baa lagu jira intaas baynu maanta ku soo koobayna wixii laga dooday shirka.